kuna wanaagsan ku soo dhawaada macluumaad ku saabsan barnaamijka caan baxay ee Kasmaal ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel. Waxaan idiin sidaa macluumaad ku saabsan barnaamijka sanadkan cusub ee 2022 la qaban doono ee Kasmaal, maadaama barnaamijkaasi muddo ku siman ilaa 11 sanadood oo hore la qabtay. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa sanadkan cusub ee 2022 bisha barakeysan ee Rabadaan. Maxaa iska bedelay barnaamijka Kasmaal? Sidee ayay dadku uga qayb qaadanayaan? Sidee loo qabanayaa? Dad neeceeya ayaa loogu talagalay barnaamijka inay ka soo qayb galaan. Hadiyada nooceeya ayaa lagu bixin doonaa barnaamijka Kasmaal. Guud ahaan maxaa iska bedelay barnaamijka Kasmaal ayaynu fariinteenani ku eegi doonaa. Haddaba su'aashu waxay tahay, sidee ayaynu ku ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan barnaamijka cusub ee sanadkani ee Kasmaal ee la qaban doono? Yaase barnaamijka sanadkani idiin soo tabin doonaa? Guud ahaan maxaa barnaamijka iska bedelay? Isoo raaca. Waxaynu u tagi doonaa mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo sidoo kale soo diyaariyaashii barnaamijka Kasmaal muddo ka badan 10 sano inoo soo diyaarinayay, Abwaan Yuusuf Shaacib iyo Abwaan Bedel oo gudaha ku sugan. Iyaga inala wadaagi doonaa sanadkani maxaa cusub, sidee barnaamijka loo qabanayaa, sidee ayuu barnaamijka Kasmaal bulshada ku gaari doonaa. Isoo raaca. Wadayaal soo dhawaada, waxaad ku soo dhawaataan macluumaad ku saabsan barnaamijka Kasmaal ee ay iska leedahay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel oo muddo ku siman 11 sanadood hore u soo socday, isla markaasina sanadkani geli doona sanadkii 12-aad. Barnaamijkaasi oo ah barnaamij runtii ay bulshadu aad ugu xidhan tahay. Haddaba macluumaadka aan halkan idinkula wadaagi doono ee ku saabsan barnaamijka Kasmaal waxaa halkan idinkula wadaagi doona ee 10 sano aan soo xusay dadkii barnaamijkani ka soo shaqeynayay, isla markaasina isku soo dubariday hadday noqoto su'aalihiisa iyo quruxda barnaamijkaasi. Labada abwaan ee inta badan soo diyaariya su'aalaha ayaa goobtan igula sugan, Abwaan Maxamed Bedel Xaaji Maxamuud iyo sidoo kale Abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir oo muddada soo taxnayd aan soo sheegay ku hawlanaa barnaamijka. Khadar oo isagu ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel, balse Yuusuf aan ku horeyn doonaa, aan soo dhoweyn doonaa maadaama Yuusuf uu muddada 10 sano ahayd amaba ka badan uu ku soo hawlanaa barnaamijka diyaarintiisa, isaga iyo Abwaan Bedel. Waan ku soo dhoweynayaa Abwaan, bal waxaad nooga warbixisaa barnaamijka Kasmaal muxuu yahay, kaalinta leeg bulshada ugu jiraa, bal arrintaasi bulshada u faahfaahay. Bismillaah Saciid, waa kaaga mahad celinaya adiga iyo akhyaarta kaleba kulankan. Waxaan malaynayaa 11 sano inaan waday Bedel sanad baan ka horreeyaan malaynayaa. Barnaamijka Kasmaal, ereyga horta Kasmaal wuxuu ka soo jeedaa laba erey oo la isu geeyay oo kasmo, garashadii iyo maalis. Marka garashadii oo la maalayo, ereyga imika maal meelo badan baa loo isticmaalaayo, mararka qaar aan ku habboonaynba, laakiin halkan waa garashadii oo la maalayo. Magacu saasuu isugu xidhan yahay Kasmaal. Barnaamijku waa barnaamij bulshadu runtii aad u mahadisay, oo marka dadku dee suuqan u joognaaye ay noo sheegayaan. Waxaan xasuustaa habeen nin askari ahoo igu yidhiin, war waa baan idii ducaynaayo, ciyaalkiibaaba naga mashquuliseeno barnaamijkiina ku jeestay habeen Rabadaana. Marka barnaamijku runtii waa barnaamij bulshada wax weyn u soo kordhiyay oo ay bulshada u baahan tahay. Waa barnaamij aqooneed, waa barnaamij dhaqan, waa barnaamij diineed, waa barnaamij cilmi, waa barnaamij afeed, waa barnaamij taariikheed, waa barnaamij meelo badan ka turjumaya oo aanu ka eegno marka aanu doonayno inaan yacni waxaanu nidhaahnaa uun su'aashu se bulshada waxtar ay ugu leedahay. Waa barnaamij wacyigelin dhinac ka ah oo daraagiska iyo qaadka iyo waxyaabaha ayaanu iyo su'aal aan ku soo darnay inaanay bulshada waxtar u lahayn waxyaabaha daraagiska ah oo iyaduna ka marka waa dhinac walba barnaamijkan iska taagno
إنه برشده واحتروا يشوا الدنيا آخرها إن أساس كيسو وبرنامج دينين ما دام هو بيش اللي قلت رأيه ربضان طاي وده وحياة بدين تكسر شيء ذا كم صادره مركانو إن ده برنامج كسؤاله ديني جو بدنا كده إنه أنت كلانا وحياة أما تاريخ ذي أمضى أما سجان تيدي أما أقون تيدي كلا دقن كاهي أما در تيدي أما روبب كيدي أما دبيلة هيدي أما وح أيام كسوق عادتنا كسوق عادنا برنامج ساسوية هي برنامج أمضى إن وهجاج مي كنا خضر عبد الرحمن عبد الله أي نور يجي دونه سيدان صاح وسيب برنامج كاسيل لقى سوق شقي لسوق كري وقت يجي لقوسه بحيي runtii sida dhibta yar dadka ku soo gaara ee khadar waxa uu ka mid yahay dadka runtii ka soo shaqeeya ee shirkad ahaan maadaama barnaamijka kasmaal ay shirkada Somtel iska leedahay runtii waqtiga badan ku soo bixiya in khadar markii hore waan ku soo dhaweynayaa in waxay noognahay sida aan soo xusay in barnaamijkani in ka badan 10 sano bulshadu ay daawanaysay dadku si fiican ay u xiseeyaan ee bulshada Soomaalidu runtii waqtiga bisha barakeysan ee Ramadaan in ay ku xisaabtamaan bal dhinaciina barnaamijka kasmaal iyo kaalinta uu ku jiro balka war. Waa in asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saciid aad iyo aad baad maasan tahay. Sida aad ka dhawaashay runtii barnaamijka kasmaal waa barnaamij ay shirkad Somtel soo waday muddo hadda ah 12 sanadood. Sanadkii 12-aad buu hadda galaya alxamdulillaah rabbil caalamiin. Barnaamijka in shirkada Somtel waxay ugu talagashay inuu noqdo barnaamij aqooneed ay bulshadu wax badan ka faa'iido isla markaana aqoon kaliya tama ahay barnaamij waxa la socdo abaalmarino. marka waxaan oranaynaa waa aqoon iyo abaalmarin wada socda marka barnaamijkan oo dhinacyo badan runtii aanu ka isaagno marka la diyaarinayo waxa weeye waa barnaamij xambaarsan dhinacii diinta oo aanu ugu talagalnay bulshada in wacyigooda diinta kor loo qaado macluumaad fara badan ay ka fahmaan dhinaca diinta dhaqanka kamida taariikhda guud ba kamida marka runtii waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha aanu ugu talagalnay barnaamijka in loo sameeyo cuf fara badan iyo aqoon fara badan oo barnaamijka dhexdiisa ku jirta taas aan ugu talagalay bulshadu inay mar walba ka faa'iideysato isla markaana shirkadda Somtel ay maaragtay ugu talagashay inay bulshada wax ku celiso oo waa barnaamijkan barnaamij aanu bulshada ugu talagalay oo bulshadu iska leedahay maadaama anagu markii hore bulshada aanu ka nimi oo shirkad ahaan macaamiishaydi iyo guud ahaanba bulshadii aanu doonayna insha Allah inaan mar walba wax ku celino kasmaal wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aanu bulshada aanu ku celino haday noqoto aqoon iyo haday noqoto abaalmarinba aanu maaragtay ugu talagalay sidoo kale daawadayaal abwaan macalin maxamed bedel haaji maxamuud isaguna waxa uu ka mid yahay amaba uu yusuf shaacir ku wehelinayay diyaarinta su'aalaha ee barnaamijkaasi muddo dheer soo socday runtii xiisaha gaarka ah ee bulshadu ay sugaan bisha barakeysan ee rabadaan abwaan waan ku soo dhaweynayaa bal waxaad ka warantaa sidaas oo kale diyaarinta su'aalahaasi iyo sidoo kale waqtiga aad ku bixisaan bal iyadana warbixin naga sii بسم الله الرحمن الرحيم marka hore ilaahay ba mahadle waan dhawaahay saxafi qaran waanad mahadsantahay barnaamijkani waa barnaamijki kasmaal waa barnaamij dhinac madadaalo ka ah dhinacna waa aqoon kororsi dhinacna waa tartan oo shirkadu macaamiisheeda waxay ugu tala gashay inay ku abaalmariso oo waa tartan aqooneed abaalmarinina ay ku hoos jirto barnaamijku horta waa barnaamij waxbarasho waxaa laga bartaa aqoon kala duwan runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkani uu bulshada u leeyahay waxaa ka ka ah taariikhda diinta islaamka siiradii rasuulka haday tahay sallallahu calayhi wasallam ambiyadii iyo diinteena waa bil rabadaan oo waa bil cibaado marka waxaanu diiradda ku saaraa inay dadku ku baraarugaan taariikhda islaamka waxa kale oo aanu iyadana xoogga ku saaraa kobcinta iyo horumarinta af soomaaliga sidii wada ognahay afkeeni wuxuu ku dhex dhimanayaa goobihii waxbarashada haddii ay tahay iskuulladii iyo haddii ay tahay jaamacadihii iyo haddii ay tahay goobihii ganacsiga kalaba ayuu afkeeni ku dhimanayaa annagoo taa maskaxda ku hayna su'aalaha waxaanu u qaybinaa qayb af soomaaliya oo haddii ay tahay ereyada afkeena ee hodanka ah haddii ay tahay dhaqanka iyo hiddaha haddii ay tahay caadooyinkeena qaybtaasi markaa waa qaybtaan ugu talagalay bil kastoo rabadaan in afkeena aanu ku kobcino oo aanu dhallinyarada uga faa'iideyno qaybta kale
iyaduna waa diinta oo waatan hore u soo sheegay markaan su'aalaha diyaarinayno waxaanu sameynaa cilmi baaris fara badan intaanay rabadaan bas bilaanin ayaanu meelo kala duwan ka galaa imika masalan anigu waxaan xataa galaa websaydada jaamacadaha daraasadaha ay sameeyaan ayaan baaraa aqoon aanan hore u aqoon baan ka faa'iidaa dabadeedna taasaan ku soo diraa barnaamijka waxa ka mid ah masalan noolaha inagu uma fiirsano cayayaanka ku nool deegaankeena ama xayawaanka oo kale ma daraasadayno laakiin adduunyada waxaa la marayaa heer la daraasadaynayo meertada uu maraya nooluhu qaabkunool waxaan mari ku soo daray shinida waxaan ihi shinidu waxay leedahay shan indhood dabadeetana yaabbay ku noqotay bulshadii waayo daraasad maynaan samaynin wuxuun baa la arkayaa un labadaa indhood ee waaweyn shan bay markaa leedahayo daraasad ay samaysay jaamacad ku taala dalka Maraykanka ayaan ka soo qaatay buuq badan bay dhalisay su'aashii dabadeetana anigoo daraasaddii sita ayaan barnaamijkii imi dabadeetana dadkii baan tusay shinidii oo shantii dhood leh labada waaweyni waa dareemayaal waxaa jira saddex yaryar laba siman iyo mid ka sarreeya oo halka ay ku leedahay baa jira marka qaarna iftiinkay u adeegsataa qaarna waa dareemayaal oo dhaqdhaqaaqa ayay u adeegsataa iyadoo shantiiba leh ayaan hor keenay marka dadku waxay u haysteen in hal dareen ay leedahay inay leedahay laba indhooduna dee labadan sida maaragtay duqsiga oo kale labadana hareeraha ka muuqanaya shinida dee sawirkeedana waa adiga arkay iyadoo noola dee waa tala arkay marka labadan ay dhinacyada ku leedahay waaweyn ayuun bay dadku arkay wa hagaag maadaama muddadaa dheer aad soo diyaarinaysay adiga abwaanka kaleba aad ku hawlanayneed waxaynu ognahay barnaamijkan bulshada isagoo diyaarsan buu gaadhaa oo lasoo qurxiyey oo laga soo shaqeeyey oo maskax badana soo gasho maadaama idinku aad diyaarisaan qaab noocya u diyaarisaan howl intee leeg baa idinka gasha barnaamijka waxaanu u diyaarinaa horta afar qodob baanu ka duulaa sida markii hore baan kuu sheegay waxaanu ka duulaa diinta su'aalaha markaanu diyaarinay waxaan horta diyaarinaa lix kun oo su'aalood ninkiiba lix kun oo su'aalood baanu diyaarinaa waxaan u diyaarinaa ninki waliba wuxuu diyaariyaa 750 su'aalood markaa su'aasha loo baahan yahay saddex su'aalood oo kale ayaa dhinac socda waa adigan arkay afar su'aalood in qofka la weydiinayo taasaa a b c ama batacha saasaa loo weydiiyaa marka guud ahaan lix kun oo su'aalood bay noqdaan su'aalahaanu diyaarinayna marka afarta rukni aanu ka diyaarinaa waxa weeye diinta iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo aqoon guud su'aalimaadiga horta afartaasaanu awoodda saaraa marka ka hor dee rabadaanta ayaanu cilmi baadhis samaynaa bugaag baanu akhrinaa websaydaanu galaa wixii ereyga aanu su'aasha keenayna wixii laga yidhi ayaanu raadinaa si wixii aanay u noqonin dee wax ummadda been ku noqda diintoo kale culimadaanu dee wax weydiina waayo masaa'il badan oo khilaafiya yaa jira xaadiis badan oo daciifa jirta dee wax badan baa jira marka culimadaanu iyagana wax ka weydiinaa marka wixii annagoo muddo ka soo shaqaynaynay oo dee qodaxda iyo shilintaba ka soo dhammaynay ayaanu bulshadii usoo diyaarinaa haddana kollayba maadaama lix kun oo su'aalood ay tahay waa laga yaabaa su'aal deegaanka qof si uga yaqaanay inaanu annaguna si kale iminka tusaale ahaan shaygu markuu lumo qofka hela mushqaadda la siiyo waxaa layihahdaa baadi fad deegaanada qaar waxaa layihahdaa baadi xafid markaasuu ku odhaya maxaad u odhan weyday baadi xafid dee haayee tana caama kala duwan laakiin qaamuuskaanu eegnaa qaamuuskaanu dib u eegnaa qaamuusku tuuqaataa un baanu markaa anana waayo taasa caam ahaan qaamuuska gashay ayunbaa caam ahaan loo qaadan kasmaal waxaynu ognahay barnaamijyada dhiggiisa waa kuwa ugu xiisaha badan ee dadku ay ku xidhan yihiin bishaana dadku ay ku xisaabtamaan hadday noqoto in dadku ay aqoon ka faa'iidaystaan ama hadday noqoto in dadku ay dhaqaale ama abaalmarin ay dadku ka dheefaan dadka ka qayb qaadanaya maxaad is leedahay khadarow xiisaha intaa leeg ee ballaadhan barnaamijka uu yeelay runtii waa su'aal aad u wanaagsan kasmaal sidaad ka warantayba waa barnaamijka ugu xiisaha badan le baan odhan karnaa barnaamijyada ka baxa tv-yada soomaalida ama barnaamijyada laga daawado dhulka soomaalida waxyaalo badan baa runtii xiisaha u yeelay baan odhan karnaa ta koobaad waxa weeye jahdigii dadaalka la geliyey oo barnaamijkan markii hore qaabkan u qaabaynay uu ahaa
إن أنا قلت له قالوا برنامج موهين أنه برنامج أنه فائدة كرمنا موهين معاش كمان نربين لكن هو برنامج خيرية وأنا قلت له قال لي إني بلشده كفائده تاسو أنا ولي بتعب بدن يا قوم بدن يا خرش بدن أنا قال لي سي برنامج كتهيديسو أيوة نقطة برنامج تهيئ سرلة أو بلشده أي معركة واحد بدن كفائديسو مركا برنامج كوحيلا كلي عاوي وحكمي ده مركا لقيت تقول تهيئ البرنامج كا إن شوك تينتا ورنتي بلشده إن أنت بدن قادر واحد شرب برنامج فر بدن أو تهورتي يد بدي بلا بلعبي لكن سي وارن سي وارن مركا رنتي وحيلاها إن بلشده أي معركة واحد نقطة برنامج بلشده أي كوكال صون تهيئ أو أي سنة دول بقصي حساب تنتو شركة دونا أي سنة دول بمسؤولية يو بتشد يخرشوا دياريسو سلام مركا أنا أي كشقة يسوس البرامج كسوه يرجلي لها مركا وحيلها رنتي برامج كحساب وكان واحد كم ده شوكتين تا يو تيدي سو أنا مارك تي إن آدي هذا جود ده لما ربا إنه نقض برنامج فائدة له قدر قصدي هذا حساب يلو حوي وبرنامج سيل عقلان بلشد يوقف فائدة ستو أنا هبيرة توح معاشك أنا كيلين يلو حوي هبيرة توح شرد يلو وحرو إن تذكر قريب قليه يذكر دعوانا يا من نمتشرو وبرنامج العقلانة وبلشدو أي كسو قريب كلان وبلشدو أي معركة فكر كودي قنتو تكون موجيان سدوا كلان أي بلشدو كيف هيدستان شركة صمتنا هل دولار باويرو برنامج كم سوق الله بيراته مركا هذه شيء وشدوين كبرنامج خلاقة قريب كتحي إن برنامج كون غير برنامج معركة حيسله ويا هذه برنامج كي برنامج مع عشتون أو لقى فائدة يو العقل لقى هليو وحلاقي أبو آخر كتيم إن بلشدو كتحناه آدي مركا برنامج كان وبرنامج خيرية وبلشدون أي فائدة بدن كيشو شركة دونا سي متدوعين معها أي بلشدو وحقوق عليسو وما دام بلشدو يدي أيهين أنا مرة معاش كيليني فائدة كيليني إن برنامج كن كسمالي برنامج شيء خلاص بدن بع أو كم دي هاي برنامج كده أنا بلشدو وقول تلاقي لي مركا إن سداد كورنتي وبرنامج حيس بدن كا فائدوين كبرنامج كأي تاس كم أي كم تها إن هذا واحد بالكورنتا أبوين إن برنامج كني سنتي ساعات شيء تيو قيمة بدن يدك وحلقو برايو بلشدو كارين نوعية أيو قشرة فائدة نوعية هي كهلة ينضط. إن بلشدة هذه عن سؤال يركسيو لأن يردو حكة فائدة. كلا برشدة ذلك هي نغنك هي أفكا هي كفائدة. دتك ووين أنت هجرنا يانا وحكة فائدة أقون ديميد بكفائدة. هي توك هلا أوجود هي كفائدة. مركب فائدة وبلشدة أولي يعني. way ballaaran tahay runtiina waxaan ku talin lahaa in dadka laga hadliyo iyaga la weydiiyo oo la yiraa sidee u aragtaa barnaamijkan way wax kaaga soo bixilaa su'aalo qaangaar ah wax kaaga soo bixilaa jawaabo farabadan oo qaangaar ah ayaa kaaga soo bixilaayo qof waliba wixii uu ka faa'iideeyo sheegila waxay aniga ila tahay dhinac barnaamijkani waa barnaamij caweys waa lagu caweeyaa oo wax weeye marka laga soo baxo taraawixda ayaad arkaysaa dadku iyagoo goobaha caweyska ku daawanaya sidoo kale xaafado kalena xaafadaha kalena wuxuu yahay madadaalo oo caruurta iyo waayeelkuba way ku xireen marka faa'iido aad u ballaaran oo oran karo hadii ay tahay waayeel iyo hadii ay tahay dhalinyarada dhamaan bulshadeenoo dhan waa barnaamij saameyn ku leh ee wahagaag maadaama bisha barakeysan Ramadaan barnaamijku ay dadku sugeeyaan si gaar ah ay u xiiseeyaan barnaamijkan marka loo eego barnaamijyada maaratay noocan iyo in sanadkan fariinta aad bulshada u diray samaxayd sanadkan waxaan bulshada u dirayaa waanu ku tala jiraa horta waxyaabo badan oo cusub sanadkan inaan ku soo een bulshada waxaan u sanadka fariinteeda aan u dhaafayna ay tahay horta inay barnaamij ka faa'iideystaan oo aanu si uun iska madadaala aanu noqonin ay u arkaan barnaamij aqooneed oo casharro aqooneed oo cilmiya ay u arkaan oo ay qortaan su'aalaha oo hadhowtu waxay garan waayaan ay dib noo weydiiyaan anaga fariintaasi waa muhiim inay bulshada aan u gudbinayo waxa kale aan u gudbinayaa barnaamijkan inaannu awooda saaro afka umada imika afkeedii baa laga dayrinaya marka in afkii meelahu ka soo noolaanayo barnaamijkan qayb ka noqdo oo waxaan weydiinaynaa dadka erayadii hore af Soomaaliga ahaa ee adkaa ayaan weydiinaynaa ama adkaaba ayaan oranayne erayadan kale meesha ka saare tusaale ahaan imika chance iyo fursad labadaba waa carabi iyo ingiriisi Soomaaligana ka shaalo oran jiray kuwaasoo kale oo dad duugobay oo dhintay yaan soo celinayna marka bulshada waxa uu leenahay waliba siiba da' yarta af ahaan uga faa'iideysta barnaamijka oo su'aalaha inta ka qorataan cilmi ahaan uga faa'iideysta hadhow taa dadka dibno soo weydiiyo waa hagaag maadaama hadaba khadar oo aad xustay kaalinta barnaamijkani uu bulshada ugu jiro ee sanadkii 2019na uu imka galay muddo dheerna uu barnaamijkaas uu soo taxnaa in dadku halkay ka daawanayaan qofku siduu uga soo qayb qaadan kara in
sidoo kale maadaama barnaamijkani macluumaad fara badan oo culus aad ku gudbinaysaan bal taa lafteeda bulshada la wadaag. Runtii barnaamijka insha allah haddii allayna gaarsiiyo sanadkan waxaan ugu talagalay inaan waxyaalo badan oo cusub kusoo kordhino. Waxyaalaha sanadkan kusoo kordhay ee cusub waxaa ka mid ah Siciid laftiisa ka mid ah oo hadda yoor fadhiya oo noqon doona runtii soo barnaamij soo saaraha sanadkan insha allah kasmaal daadin doona haddii alla yidhaahdo. Marka Siciid runtii waan kusoo dhaweynaa barnaamijka insha allah. waxaan rajaynayaa imika wixii ka dambeeyada inuu Siciid kasmaal noqon doono haddii alla yidhaahdo insha allah. Sidoo kale waxyaalaha sanadkan ku cusub waxaa ka mid ah waxaan ugu talagalay barnaamijka in haddii alla yidhaahdo ay aanu door weyn siino ardayda jaamacadaha oo ardayda jaamacadu ay aqoontooda iyo kartidooda iyo wixii ay barteen ay barnaamijka insha allah kusoo bandhigaan. marka sidoo kale waxaanu sanadkan door weyn siin doonaa gobollada oo iyagana barnaamijkan kusoo casuumi doono. waxyaala badan oo imikaan halkan kasii sheegin baa insha allah sanadkan ku jira. waanu ugu talagalay inaanu macaamiishaydii iyo bulshadaydii barnaamijka ku xidhnayna insha allah sanadkan uu noqdo sanadihii hore ka xiisa badan oo haddii alla ka dhigo taana bulshada insha allah arki doonta. marka barnaamijka kasmaal insha allah waxaan leeyahay bulshada ha u diyaar garowdo. sidoo kalena barnaamijka sanadkan waxaad insha allah ka daawan doontaan oo aanu doonaa macaamiishayda iyo bulshadu inay ka daawato guud ahaanba goobihii ay ka daawan jireen waqhtiyadii hore oo ay ka mid tahay baraha bulshada. baraha bulshada oo imika maaragtay bulshada inta badan ay ku xidhan yihiin waa laga daawan doonaa insha allah hadday noqoto bejka shirkadda Somtel iyo bejaj kaloo badan oo insha allah nala shaqeynaya haddii la yidhaahdo. sidoo kale TV-da laga daawan doonaa oo ugu horreeya Home Cable TV iyo TV-ya badan oo kaloo ka mid yihiin Bulsha TV, Sahan TV. marka insha allah barnaamijyada waxaan insha allah rajaynaa barnaamijka Smaal in waqtigaad barateen ee ahaa 9:00 PM haddii alla yidhaahdo haddii ilaahay insha allah ina gaadhsiiyo inaad ka daawan doontaan goobihii aad hore uga daawan jirteen iyo goobo cusub insha allah kusoo biiri doonaba. haddaba waxaad bal ka warantaa abwaan barnaamijkani runtii saaad sheegtay u qiimaha badan ee dadka wax lagu barayo bulshada kaalin nooceeya ayuu ugu jiraa faa'iido nooceeya ayay ka helayaan dadku. bulshada haddii aan tusaale yar ku siiyo dhallinyaradu waxay ka faa'iidaa kala barashada dalka iyo dhaqanka iyo afka ayay ka faa'iidaa. dadka waaweyn intaa garanayaana waxay ka faa'iidaan aqoon diimeed bay ka faa'iidaan iyo tu kale oo guud ayay ka faa'iidaan. markaa faa'iidada uu bulshada u leeyahay way ballaaran tahay. runtiina waxaan ku talin lahaa in dadka laga hadliyo iyaga la weydiiyo oo la yidhaah sidee u aragtaan barnaamijkan, waayo waxaa kaaga soo bixi lahaa su'aalo qaangaara, waxaa kaaga soo bixi lahaa jawaabo fara badan oo qaangaara ayaa kaaga soo bixi lahaayo qof waliba wixii uu ka faa'iiday buu sheegi lahaa. waxay aniga ila tahay dhinac barnaamijkani waa barnaamij caweys, waa lagu caweeyaa oo waxa weeye marka laga soo baxo taraawiixda ayaad arkaysaa dadku iyagoo goobaha caweyska ku daawanaya. sidoo kale xaafadoo kalena, xaafadahoo kalena wuxuu yahay madadaalo oo caruurta iyo waayeelkuba way ku xidhan yihiin. markaa faa'iido aada u ballaaran oon oran karo haddii ay tahay waayeel iyo hadday tahay dhallinyaraba dhammaan bulshadeenoo dhan waa barnaamij saameyn ku leh. Khadar, waad mahadsan tahay. waxaynu ognahay in barnaamijka kasmaal siyaabo kala duwan looga qayb qaato. tusaale ahaan dadka goobta aynu barnaamijka ku gudbin doono soo fadhiisanaya waa dad la isla garanayo oo su'aalihii si toosa uga qayb qaadanaya. dadka kale aad ugu talagasheen barnaamijka inay ka qayb qaataan oo qaybay ka noqdaan, qaab nooceeya aad ugu talagasheen dadkaasi inay barnaamijka kaga qayb qaataan? waad mahadsantahay Siciid, waa su'aal wanaagsan. barnaamijka Smaal dadka qayb qaadanaya runtii siyaabo kala duwan bay uga qayb qaataan. insha allah waxaan rajaynaa sanadkanna inay maaragtay sidii hore si ka dhow oo maaragtay inay uga qayb qaadan doonaan. barnaamijka qaybta hadii jir dadka su'aalaha la weydiinayo waxaa soo xula sistamka shirkadda Somtel baa inta badan soo xula oo waxaa maaragtay loogu talagalay dadkii isticmaalayay adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel ee macaamiisha ahaa ayaa guud ahaan loogu talagalay. marka wax shardi kuma xidhna oo waxa weeyaan ma seeta kaarka Somtel. haddii aad seeto waxaad u heli doontaa chance inaad barnaamijka insha allah ka qayb qaadato. sidoo kale waxaa jira dad iyaguna barnaamijka waxtar leh oo aanba afkaar kusoo kordhinaya aanba rabo bulshada inay wax la wadaagaan oo iyagana barnaamijka aan kusoo marti qaadno oon insha allah doonayno inay noqoto meel la isku wadaarsado aqoonta oo bulshada laftirkeeda annagu intan aan soo diyaarina maahe bulshada kale ee laftirkeeda iyaguna aqoonta haya inay barnaamijkii ay maaragtay la wadaagi karaan bulshada oo ay kaga qayb qaadan doonaan insha allah aqoontooda iyo maaragtay wixii ay rabaan inay bulshada insha allah u gudbiyaan. sidoo kale waxa iyaduna jiraysa dad aan nagu talagalay maadaama hadda adduunyadu casri noqotay oo wax walba iska fudaadeen iyo waxyaalaha maaragtay qofkii jecel barnaamijkan inuu aanba aqoon ku kordhiyo, aanba su'aalaha ka qayb qaato, aanba maaragtay barnaamijka tala ku kordhiyo,
amba jecel si uu inuu barnaamijka qayb uga noqdo deegaanka doonaha deegaanka doonaha joogo uu nala soo xiriiri kara wuxuu nala soo xiriiri kara in page-ka shirkadda Somtel ay ku leedahay baraha bulshada iyo sidoo kale WhatsApp ka hadda shaashadeeda ka muuqan doona insha Allah oo noqon doona WhatsApp aan ugu talagalay sanadkan in kasmaal in maarkta macluumaadkiisa aan ku gudbino sidoo kale bulshadu ay nagala soo xiriirdo in kaas aanu doonay insha Allah markay bulshadu nala soo xiriiraan inaannu anaguna u fududeyno sida aqoontooda iyo hadba wixii cusub ay barnaamijkayaguna insha Allah ugu kordhin lahaayeen marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaali oo jecel barnaamijkan oo ka qayb qaato dunida meeshu doonaa joogo inuu insha Allah nala soo xiriiro anaguna aan u fududeyno sidii uu waxa amba aqoonta uu tabayo ugu gaarsiin lahaa bulshada iyo taladiinuna iyadoo sidoo kale waa noo muhiim barnaamijka wixii talo iyo afkaar aad u haysaan iyagana insha Allah noo soo gudbiya anaguna waxaan jecelnahay taladiina inaanu weelayno oo barnaamijka haddii maaragtay insha Allah si kasto aynu korin karno amba aynu maaragtay hadda halkuu taagay kor uga sii qaadi karno si wada jira iyadoo bulshada iyo shirkaduba iskaashanayaan aynu insha Allah kor ugu qaadi doono marka barnaamijka Somtel wiidin soo dhoweynaya waanu dhammaantiin insha Allah idin casuumiya waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad idinkuna casuumadda iyo soo dhoweynta aad kasoo jawaabi doontaan waxa kaloo iyagana aan halkan uga mahad celinaya dhammaanba bulshada runtii barnaamijkan ku xidhan rabadaan marka ay laba bilood ka harsantay bay dadku su'aalaha ugu bilaabaan haday noqoto telefoon haday noqoto emailo haday noqoto in ay nagala soo xidhaan baraha bulshada way leeyihiin barnaamijkii ma soo wadaan barnaamijkii maxaa ku dhacay barnaamijkii mee marka insha Allah iyagana waxaan ugu bashaareynaa barnaamijkii Somtel sanadkan cusub insha Allah 2022-ka waa kan waanu soo socdaa insha Allah waxaan rajaynayaa idinku inaad doorkiina ku yeelataan oo waan idin soo dhoweynaa okay meelaha aad xusto dhan bay dadku kala socon doonaan waa hagaag maadaama idin muuqato abwaan saad sheegtay in baahi weyn loo qabo in dadka la baro afkii dhaqankii iyo cilmigii kalaba muddada uu barnaamijku socday sheekooyinkii ugu cajiibsanaa ay kaaga soo baxay maadaama dhalinta dambe tusaale ahaan ay ka gaajoonayaan luuqaddii iyo dhaqankiiba sheekooyinkii ugu cajiibsanaa intii barnaamijka diyaarintiisa iyo daawashadiisa marka soo diyaarsan baad ku jirteen eed ka xusuusan karto balna la wadaag waxyaabaha runtii weli aanan ilaawin waxa ka mid ah xilli xilliyada ka mid a oo barnaamijka la geeyey boorame oo lagu qabtay xarunta jaamacadda camuud ardaydii jaamacadda dhiganaysay ayaa waxaa la weydiiyey su-aal baa ku jirtay ahayd ra xarafka ra ba waa shaqal ta waa shibane ja waa erey ha waa intaba marka ardaydii xataa kuwii daawanayay iyo qofkii su-aasha la weydiiyey intuba waxay kala garan waayeen xarafka ra mashaqal baa mise waa shibare halkaa waxaad ka arkaysaa meeqaamka ay ka taagan yihiin da'yarto afkii hadday tahay qoristiisii iyo haddii ay tahay ku hadalkiisii iyo adeegsigiisii labadaba marka waxa weeyaan hadda waa shibanaha ra markaa shaqal iyo shibane aanay kala garanayn dhinaca dhaqanka markaad u timaado rabadaan walba su'aalaha soo noqnoqda ee ama uu ku kaco qofka la weydiinaya ama ku adkaada ee uu yidhaahda ha layga saaro ama dadweynaha uu u kaashadaa waa su-aalaha dhaqankaa masalan hadday tahay magacyada oo kale haddii ay tahay ereyada suugaanta masalan soo galo oo kale waxaan xasuustaa inaan la weydiiyey idaha markaa idaha laftoodii baa horta ma garanaysaa idu waxay yihiin ma garanaysaa yihiin su-aasha waa ku adkaatay iyada lafteedii wuxuu sharixi kari waayey idihiina wax la garan kari waaye maaha waa xoolihii bay ka mid yihiin ku kale waxaa la weydiiyey miraale roobka miraale la yidhaha marka wuxuu wado wuxuu waxaan umaleynaya inuu yahay jaadka keenaya laga keeno waa miroogii ma garanaysaa xagga diinta markaad u timaado waxaa ugu layaab badnayd baan filayaa su-aal la weydiiyey inaan dhallinyaro ah oo weliba ardayda dugsiyada ka mid ahaa abu jahal baa la weydiiyey marka abu jahal wuxuu wado wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa in xaaji cabdi uu soo gaadhay xaaji cabdi waraabe allahu naxrisay markaa wuu noolaa taasina waa taariikhdii iyo maadigii aad iyo aad marka marka aad u fiirsato dadka barnaamijkan had iyo jeer ku xidhan ee kasoo qayb gala waa dhallinyaro dhallinyaradii waxay ka midhan yihiin dhaqankii iyo afkii iyo diintii iyo dalkiiba oo imanka waxa weeyaan masalan waxaan ku soo daraa inta ay masaafada ay isu jiraan degmooyinku ama masalan gobollada oo kale magacyadooda iyo magaalooyinkeenna ayaanu haysamo kalead weydiinaysaa ama miidhashibaad weydiinaysaa ama waxaad weydiinaysaa gargaara mabuu maqalba haddii uu maqlayna waxaanu qiyaasi karaynin gobolkay tahay waa hagaag marka waxaad leedahay barnaamijka kasmaal wuxuu ku soo beegmay xilligiisii iyo madashiisii si ay dadku uga faa'iidaystaan
aqoonta kala duwan ee runtii lagu soo gudbinayo ugu dambeyn maxay tahay fariinta sanadkan aad u direyso daawadayaasha barnaamijka oo tira badan maadaama barnaamijkan uu ka baxo ee TV-yada afka Soomaaliga ku hadla bulsho badan ay ku xiran tahay sanadkan cusub ee 2022 horta fariintaydu waxay tahay in barnaamijka laga faa'iideysto oo weliba dhalinyaradu su'aalahan la weydiinayo ee ay arkayaan ama wax way dhageysanayaan inaanay noqonin kuwa ay ku madadaashadaan inay wax kala haraan oo ay qortaan. Waxaa ku jira su'aalo dalka sidaan soo sheegay ku saabsan marka waxaan oran lahaa dhalinyaradu barnaamijkan ha ka faa'iideystaan, aqoontooda kalena ha kororsadaan oo afkii iyo dhaqankii loo tegi maayo Yurub, waddamo kalena loo tegi maayo. Afkii iyo dhaqankii qofkii isagoo halkan joogaa buu baran karaa. Marka waxaan leeyahay goldolooyinka aan soo sheegay dhalinyaro, waxaa lagaga bixi karaa inaynu innagu qalinka u qaadano inaynu taariikhdeena baadhno, gobollada dalkeena kala baranno, afkeennana aynu adeegsanno oo aynu ku wada hadallo intay naga dhimana. dhalinyaro iyo waayeelba waxaa leedahay barnaamijka ha loo diyaar garoobo ee kasmaal. Aad iyo aad ha laga faa'iideysto. Haddaba daawade ka mid noqo dadka ka faa'iideysanaya cilmi ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba haddii aad ku guuleysato su'aalaha lagugu weydiinayo barnaamijka kasmaal. Barnaamijkaasi muddada dheer soo taxnaa, ma jirto wax shuruuda oo ku xidhan. Qof kasta oo diyaar u ah inuu barnaamijka kasmaal ka qayb qaato wuu ka soo qayb qaadan karaa. Sanadkani barnaamijku wuu ka duwan yahay sanadihii hore, waxyaabo fara badan oo bulshadu ay ka faa'iidi doonto oo aan kuwii hore ku jirin ayaa ku jiri doona. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waxay idin leedahay ka soo qayb qaata maadaama horeba barnaamijka aad ugu xidhnaydeen sanadkani. Waxaynu rajaynaynaa in si wada jira aynu barnaamijka uga qayb qaadano isla markaasina quruxdiisana aynu ka wada faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay waa inoo iyo bisha Rabadaan ee barakaysan iyo barnaamijka kasmaal oo aynu insha Allah rajaynayno inaynu ka wada qayb qaadano isla markaasina aynu ka faa'iidaysano.